Bashir Cabdi, oo ka mid ah ciyaaryahanada dhanka orodka uga qayb gala caalamka, gaar ahaan dalka Belgium, asal ahaana ka soo jeeda dalka Soomaaliya, ayaa si weyn waxa uu hadalhayn maalmihii la soo dhaafay ka dhaliyay warbaahinta dunida. Arrinta xiisaha leh ayaa ahayd in ciyaaryahan nageeye oo isna asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, in hal mar la arkay isagoo u gacan haadinaya ciyaaryahanka kale Bashir Cabdi, isla markaana u sheegaya inuu guuleysan karo. Xilli ay ka qayb galayeen ciyaaraha orodka ee lagu qabtay magaalada Tokyo ee dalka Japan, haddaba Bashir Cabdi oo maalgeliso shirkadda caalamiga ee Dahabshiil ayaa sheegay in shirkadda Dahabshiil ay mudan tahay in lagu daydo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: Dahabshiil wala shaqaynteeda waxaan bilownay sanadkan bilowgiisii, saxaaxa ama safkaradku wuxuu ku dhacay Jabuuti. Orodka Cabdi sheegayo aanu ku qabanay Jabuuti, orodkaasoo adduunka dhan wallaahi ay Jabuuti lagu bartay, oo dad badan 12 waddan baa kasoo qayb galay adduunka, oo badankood Yurub iyo Maraykanka badnaa, Maraykanka iyo Australia xataa ka yimaadeen. Orodkaas oon rabnay dhalinyarada Soomaaliyeed inay helaan opportunity looga sagala qorto, waana target leedahay, waxba tababarinaysa. Orodkaasoon rabnay inuu dhalinyarada dhiirigelin u noqdo, ay haystaan waxay u tababartaan, waxay ku fikiraan arrinta markay soo kacaan. Orodkii baa soo socda taariikhdaas u dhacaya. Marka halkaas shirkadda Dahabshiil wala xiriirkaygu ka bilowday iyo ama si afkaradkaygu, marka dee qiimaha ku fadhidad shirkadda Nike garankan ku ordo tartanka, laba sponsor baa la ogol yahay. Markaas mid waa Nike, midna waa Dahabshiil. Marka yacni shirkadda Nike qiimahay leedahay ayay Dahabshiil hadda ku fadhidaa world stage. Marka kama hadlayno Soomaaliya iyo kama hadlayno Africa, waxaan ka hadlaynaa adduunka dhan, adduunka caalamka waxaan ka hadlayno. Waa London Marathon oo world major, markaad ordaysid oo kamaradihii adduunka indhahaaga adigoo ku focus sameynayaan, waxa indhaha dadka TV-ga daawanaya arkay waa Dahabshiil iyo Nike. Marka markaas waa farxad weyn oo aan la soo koobi karin, baitaa shirkad Soomaaliyeed inay heerka joogto, ay dee iyaguna fikradda wataan ay adduunka inay la jaanqaadaan rabaan. Marka waa farxad ani keliya ma aha, waa horumar Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa in halka laga socdo oo shirkadaha Soomaaliyeed ee kalena ay ku daydaan, oo inaan dee waxa la yidhi dream big baa la yidhi, not dream small, waa inaad fikrad weyn lahaatid. Marka Dahabshiil tusaale u noqotay, marka inshaallah waxaan rajeynayaa shirkadaha kale lagu daydaan.